salaama saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa jannalka dabagalka wararka waa 3da bisha 2aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa ka mid ah raisul wasaare Roble oo 7 qodob kaga guuleystay farmaajo iyo hal arin oo ku fashilmay raisul wasaaruhu Hassan Ali Qayre oo sirta ku sameeyay musharax u tartami laha kursi doorashadiisa lagu wado ciidamada lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb galmudug oo hakisay doorashada kursi uu ku fadhiyay xil dhiban Saabir taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Biixi oo dacwad karana laga furay UK ay gudiga doorashada uu shaaciyay hadii doorashada la dhameyn karo ka hor 25 Febraayo intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu durkaroon warka janaalka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka lag sar share gare oo la wadaag saaxiibada od kuma santay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena oo ino soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan waad maasantay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaan soo yaan baqadno qodobada warka janaalkana Raisul Wasaare Roble ayaa 7 qodob uga guuleystay madaxweyne farmaajo hadaba hal arin oo ku fashilmay ayaa jirta dagaalka awoodeed iyo mid siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Raisul Wasaare xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray heerkii ugu dambeeyay khilaafka Roble iyo Farmaajo oo mar la xaliyay balse dib u laba kacleeyay ayaa xaalad degdeg ah galiyay xaaladda dalka xilli doorasho dadbani ay socoto waxaana dagaalkaasi intiisa badan ku guuleystay Raisul Wasaare marka laga reebo hal qodob oo uu dadaal u galay balse uu ku fashilmay qodobada ugu muhiimsan ee uu ku guuleystay Roble iyo qodobada wali hortaagan ayaana kala koow xilka qaadistii Vaad Yasin dagaalka Farmaajo ee Roble wuxuu ka bilowday hay'adda Nisa oo guud ahaan ahayd mid gacanta ugu jirta kooxda Farmaajo waxaana ugu horeen uu xilkii ka qaaday Cabdullaahi Kulana oo lagu eedeeyay inuu garoonka diyaaradaha Muqdisho ku xayiray siyaasiin iyo masuuliyiin reer gada markii dambe oo ay soo shacbaxday arintii kiiska Igraan Taliil Faarax wuxuu Roble xilkii ka qaaday agaasimihii Nisa Vaad Yasin oo lagu tilmaamay milkiilaha dawladda Farmaajo inkastoo Farmaajo ka hor yimid xilka qaadista Vaad haddana wuxuu ku qasbanaaday in uu fuliyo amarkii Roble wuxuuna u magacaabay xilka la taliya amniga qaranka inkastoo Vaad Yasin wali si dadban u maamulo hay'adda Nisa haddana waxay xilka qaadistiisa iyo qalalaasii la geliyay oo kiiska Igraan loo maray ku noqotay joog weyn oo ku dhacday Farmaajo iyo Vaad iyadoona markii ugu horeysay dagaal awood lagula tartamayo uu hoostooda ka dhashay arrinta labaad ayaa soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya Raisul Wasaare Roble wuxuu ku dhiiraday inuu soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo Farmaajo muddo dheer u adeegsanayo olole siyaasadeed iyo wadaniyad u gaar ah waxaana sidoo kale shaqeyn weyday isku daygii uu ka hor istaagi lahaa markii uu xukuumaddii ka joojiyay in ay heshiisyo gasho socdaalkii Roble ee dalka Kenya iyo waxyaabaha ka dhashay dagaalka culus oo taageerayaasha Farmaajo ay si shaqsiya ugu qaadeen Raisul Wasaaraha weerarkaasi wuxuu weli ka socdaa baraha bulshada isagoo oo aan xakameyn iyo xeerin lahayn oo muujinaya xanuunka ay arrintaasi ku hayso Farmaajo iyo kooxdiisa arrinta saddexaad ayaa magacaabidii wasiirada amniga iyo gaashaandhigga saameyntii ka dhalatay labada tallaabo ee hore waxa ay keentay heshiiskii koowaad ee dhexmaray Farmaajo iyo Roble oo aan heshiiskaasi qayb ka ah in wasiirkii amniga ee Roble magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur uu xilkiisa sii wato wuxuu kaloo Roble isku beddel ku sameeyay wasaaradaha muhiimka ah ee cadaaladda iyo gaashaandhigga iyadoona wasiirkii cadaaladda uu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga xilli xasaasiya labadan wasiir ee amniga iyo gaashaandhigga oo cadaalada Farmaajo iyo kooxdiisa waxay ahayd dhaawac kale oo gaaray dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo Vaad arrinta afraad ayaa fashilkii shaqa ka joojinta Raisul Wasaare Roble madaxweyne Farmaajo wuxuu muddo laba jeer isku dayay inuu yareeyo awoodda Raisul Wasaaraha kadibna shaqada ka joojiyo labadii marba waa ku fashilmay oo waxaa dagaalkaasi ku guuleystay Roble iyadoona isku daygii ugu dambeeyay ee 27-kii December sanadkii dhamaaday 2022 loo bixiyay afgambi fashilmay Roble wuxuu markaasi kadib Farmaajo waa aqoonsaday madaxweyne hore wuxuuna magacaabay guudi soo baara afgambiga fashilmay kaas oo wali aan wax natiijo soo saarin arrinta shanaad ayaa argagixiso ka saaristii oo NLF
maxamed xuseen rooble oo dhibco siyaasadeed ka qaadanaya farmaajo ayaa mar kale qaaday tallaabo cusub oo uu dib ugu soo faagay qalalaadkii dowladdii farmaajo wuxuuna markan golaha wasiirada ka soo saaray baabi'inta qaraarkii ay argagixisadu ugu aqoonsadeen ururka ONLF iyo dhiibistii qalbi dhagax arrintan waxay mar kale dadka soo xasuusisay tacadiyadii ee dalka ka geysatay dowladdii farmaajo waxayna rooble ka dhigtay nin u taagan in uu sumcad tiro farmaajo iyo kooxdiisa xilli xasaasiya oo aysan waxba qaban karin arrinta lixaad ayaa ah xiriir soo celinta imaaraadka tallaabadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu qaaday oo cayeed inuu soo celiyo xiriirkii soomaaliya la lahayd dowladda imaaraadka carabta isagoona socdaal ku tagay dalkaasi oo ahaa cadowga maamulka farmaajo ee taageeraya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda arrintan waxa ay kooxda madaxweyne farmaajo u muujisay inay tabar beeleen oo rooble uga guuleystay arrimaha doorashooyinka arrimaha dibadda iyo dhammaan dagaaladii siyaasadeed ee uu gala dhinaca farmaajiya vaad arrinta toddobaad ayaana ah hoggaanka doorashada bishii may 2022-kii ayay ahayd markii uu farmaajo wareejiyey hoggaanka doorashada dalka laakiin wuxuu si toosa ugu dhex jiray muddo sannada markaasi kadib oo rooble ka xoroobay la shaqeynta farmaajo maamulka doorashada ee rooble isagoo dagaal kala dhexeeya farmaajo waxay dhalisay inay soo yaraato saameyntii kooxda madaxweyne farmaajo ku lahayd guddiyada doorashooyinka iyo xildhibaanada soo saarista oo markan ay u daba fariisteen madaxda dowlad goboleedyada iyaga taageeraya dagaalka rooble wuxuu keenay in 7 xubnood oo villada lagu tuumay ka saaro guddiga xalinta khilaafaadka in meesha sidoo kalena laga saaro gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal taas oo wiiqday dagaalkii farmaajo iyo kooxdiisa halka qodob ee ra-iisul wasaar rooblena uu ku fashilmay ayaa ah inay ka amar qaataan ciidamada milatariga iyo kuwa niza hoggaankooda madaxweyne farmaajo waana awoodda keliya ee u hartay madaxweynaha xilligu ka dhammaaday ee soomaaliya taas oo uu ku joogo villa soomaaliya inkasta oo rooble uu wasiirka saaxiibkiisa u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga haddana taliyaasha ciidamada waxa ay weli ka amar qaataan farmaajo waxaana rooble u suurageli weeday inuu maamulo ciidamada ka baxsan kuwa ilaaliya xafiiskiisa ugu dambeyntii haddii uu sii socdo dagaalka farmaajo iyo rooble waxa keliya ee ku khasaaraya waa musharax madaxweyne farmaajo oo xilli kasta rooble soo faafaagayo ceebihiisii qaranka iyo qalalaadkiisii hogaamineed ee 5 sano uu kursiga joogo farmaajo wuxuu hadda raadinayaa in mar kale lala heshiisiiyo rooble si uu uga badbaado ceebta siyaasadeed iyo fashilka hogaamineed ee uu ku dambeyn doono haddiiba uu ogolaado doorashada soo socota in uu ka qayb galo ama aqbalo natiijo geesta kalena qeere ayaa isoristaa ku sameeyey musharax u tartami lahaa kursi doorashadiisa maanta lagu waday inay ka qabsoonto dhuuso mareeb mukhtaar sheekh xuseen jimcaale oo ahaa musharax xildhibaan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere ku eedeeyey inuu ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee hoob eber 49 mustafa sheekh cali dhuxlow ayaa hore ugu fadhiyay kursigan waxaana mar kale shalay loo diiwaangeliyey inuu u tartamayo mukhtaar ayaana sheegay in xasan cali qeere uu ka shaqeeyey in kursigan beeshiisa habar ceeno mursaday ay ku leedahay golaha shacabka loo xiro mustafa dhuxulow oo aan lagula tartamin sidoo kale eedeyntan ayaa waxaa soo galay nabadoon xaad oo xasan cali qeyre wakiil uga ah kuraasta beesha ee galmudug taalla sida uu sheegay musharaxan la reebay waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed beesheeda iyo ra-iisul wasaare rooble in ra-iisul wasaarihii hore xasan cali qeyre uu boobayo kuraasta beelweynta mursaday isagoo adeegsanaya adeerkiisa nabadoon maxamed xasan xaad taas oo keentay in kursigaana uu tartamayay ee hoob eber 49 loo xiro mustafa dhuxulow ayuu yidhi mukhtaar sheekh xuseen ninkan oo warbaahinta la hadlay ayaana caddeeyey in uu iskaga haray tartanka kursigaasi kadib markii laga hor istaagay inuu isku diiwaan geliyo isagoona sheegay nabadoon xaad iyo qeyre aysan dooneynin in kursigaasi lagula tartamo mustafa dhuxulow 4 kursi oo kursigan cabashadu ka timid uu ku jiro ayaa lagu wadaa in maanta doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada dhuuso mareeb waxaana musharixiintii la diiwaan geliyey ka mid ahaa wiil uu dhalay hogaamiyaha ahlu sunna iyo weliba mustafa sheekh cali dhuxulow
dhinaca kalena galmudug waxa ay hakisay doorashada kursigii uu ku fadhiyey xildhibaan saabir guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoob eber 7 kaasoo doorashadiisa la qaban lahaa maanta kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan cabdi saabir nuur shuuri oo kasoo jeeda beesha saleebaan aba gidir guddiga ayaana sheegeen in aanan la dhammaystirin habraacyada doorashada kursigaasi iyadoo axaddiina ay soo saareen jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista sida uu markii horeba qorshuhu ahaa waxaa shalay bilaabanaysay qabashada araajida diiwaangelinta lacag shubista iyo shahaada siinta musharixiinta kursigaasi oo tirsigiisu yahay hoob eber 7 inkastoo guddigu uusan si faahfaahsan uga hadlin habraac ayada aan dhammaystirneyn ee loo hakiyay kursigan ayaa haddana waxaa soo baxayay inuu khilaaf ka jiro kursigan oo musharixiin ka tirsan ee sheegeen in ay iskaga hareen tartanka kursigaasi kursigan la hakiyay doorashadiisa ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan saabir nuur shuuriye lama oga ilaa hadda xilliga dib loo shaacin doono jadwalka doorashadiisa si kastaba guddiga ayaana doorashada kursigan ku bedeleen kursiga hoob eber 6 oo la qaban doono doorashadiisa isla maanta iyadoona shalay la diiwaan geliyey musharixiinta u tartamayo kuraastaasi doorashadooda la qabanayo maanta taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya General Biixina Dacwad ka dhan ah ayaa laga furay dalka UK siyaasiinta odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka digay in ciidamada dhawaan la geeyay magaaladaasi ay keeni karaan iskoorimo adgacanka hadala iyagoona xusay inay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya kala xisaabtami doonaan cid kasta oo ku dhimata beled weyn wararkada qoraala oo loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo nuqul ka mid ah sidoo kale la gaarsiiyay beesha caalamka ayaa madaxda beesha xawaad kaga digan in ciidamada la geeyo beledweyn uu madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isticmaali rabo boobka kuraasta taala beledweyn waxaan rumaysanahay in ciidamada qalabka sida ay la geeyo beledweyn ay tahay faldaan daansi ah oo keeni kara iskahorimaad dhexmara bulshada Hiiraan taasoo keeni karta barakac iyo amni darro hor leh xilli in ka badan 2 million oo shacabka Soomaaliyeed ee qarka uu saaran yihiin inay macluul u dhintaan halka kala bar Soomaalidana ay wajahayaan cunayari ayaa lagu yiri qoraalkan lagu qoray warqadaasi sidoo kale warqadan ayaa walaac looga muujiyay ciidamada la geeyay magaalada beledweyn ee san hoos iman talisiyada ciidamada isla markaasna aan la soo marsiinin wasaaradda amniga iyo gaashaandiga iyo habraacyada ciidamada loo dejiyay warqadan ayaana sidoo kale lagu sheegay in ay isku aaday hadalkii dhawaan ka soo yeeray madaxweyne ku xogeenka Hirshabeelle ee ahaa in dhammaan kuraasta baarlamaanka beledweyn ay ku guuleysanayaan musharixiinta ay iyagu doortaan beeluhuna aysan wax door ah ku yeelan doonin waxaan rumaysanahay inuu xiriir ka dhexeeyo ciidamada la geeyay beledweyn iyo hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku xogeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ee ahaa in doorashada lagu shubtay aysan ahayn wax iska yimid oo keliya balse uu yahay qorshe uu soo abaabulay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu saameyn ugu yeesho natiijada doorashada ayay yiraahdeen hogaamiyaasha beesha xawaadle ugu dambeyntii warqadan ayaa lagu xusay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed sare iyo guuto Maxamed Ataali Biixi oo ay sheegeen inuu hogaamiyay ciidamadii la geeyay beledweyn waxaana warqadan lagu xusay in Biixi oo ah muwaadin haysta dhalashada UK lagu dacweyn doono sharci gaar ah oo uu baarlamaanka UK ansixiyay sanadkii 2020 shiray dhawaan isugu yimaadeen xildhibaano hore xilal kala duwan u soo qabtay madaxweynayaashii hore ee Hirshabeelle quruba joogta beesha xawaadle iyo qaybaha bulshada ayayna waxa ay ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin ciidamada la geeyay beledweyn iyagoona xusay in xaaladda ka jirta magaaladaasi ay tahay mid siyaasadeed isla markaasna wax looga qaban karo oo kaliya wada hadal iyo dib u heshiisiin hogaamiyaashan ayaana intaa ku dareen in soo daabulitaanka ciidamada harmacad iyo goorgoor labaduba uu tababaray dalka Turkiga ay sidoo kale jabiyeen heshiisyada siyaasadeed ee dhowaan ee gaareen kulan wada tashiga qaranka ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaar Rooble kaasoo ciidamada ka mamnuucayay inay galaan siyaasadda magaalada beledweyn ayaa waxaa taala 25 kursi oo ka mid ah 38 kursi ee Hirshabeelle wuxuuna madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dadaalaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kuraastaasi
Docda kalena guddiga doorashooyinku waxa ay shaaciyeen haddii doorashada la dhameyn karo ka hor 25-ka Febraayo in kale. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka sii socota dalka, iyadoo muddadii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo ay ka harsan tahay maalmo. Golaha wada tashiga qaranka ayaana 9-kii bishii hore go'aamiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo muddo 4 cishaa laga bilaabo 15-kii Janaari ilaa 25-ka Febraayo isla sanadkan. Haddaba muddada kooban ee hartama lagu soo gabagabeyn karaa doorashada golaha shacabka mise dib u dhac kale ayaa ku imaanaya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Zafina oo warbaahinta kula hadlay gudaha dugsiga tababarka booliska jeneraalka ahiya ayaa sheegay in doorashooyinka golaha shacabka ay u socdaan sidii loogu talagalay. Zafina ayaana waxa uu xusay in maanta oo Arbaca ay soo xiri doonaan doorashada 100 kursi oo golaha shacabka, isla markaasna ay dardargeliyeen doorashada. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in jadwalkii doorashada ee loo asteeyey 25-ka bishan lagu soo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyntii wuxuu faray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka doorashada inay si degdega u shaaciyaan jadwalka doorashooyinka ee deegaanadooda lagu qabanayo. Doorashooyinkan ayaana waxaa dhowr jeer ku yimid dib u dhacyo, iyadoo ay shaqeyn waayeen jadwal doorashooyin kala duwan oo lasoo saaray, waxaana xilligan loogu wadaa in doorashada golaha shacabka ay ku soo afmeeraan waqtigii loogu talagalay ama ugu yaraan bisha kale bilowgeeda. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen jeneralka dabagalka wararka, fadlan hadda nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe zaar jeneralkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka saacadan halkan ku baahin aragtidiin halka soo noogreeba muqaalka share gareeyay laakiin waa inuu muhiim daawadayaal wanaagsan tiin daawashada ila socodka warka jeneralka dabagalka wararka.